دتك وافلاجادي اوكوش يا دت ان واخ غرانين اذا يقان وحا اد غشان ما غرانيو وحا اد سو قبتين ما غرانيو كرتيدا يو جيسينمدا يا ديرانتينا ما غرانيو gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeyto Cusmaan oo gordhowd shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa gudaha magaalada Baladweyn ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadal xaray tobaraha bulshada uu ku baahiyay xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaas oo eed ugu jeedinayay dad Soomaaliyeed oo is abaabulay oo si iskood ah ula dagaalamaya cadawga argagixisada Al-Shabaab hadalkaas oo u muuqday mid uu ugu helinayo argagixisada Al-Shabaab aflagaado iyo hadallo aan loo meeldayna u geystay dadka deegaanka gaar ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaan macawisleyda gudoomiye Jeyta ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qof kamid ah golaha sharci dejinta dalka uu sidaa u hadlo halkii uu dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujin lahaa dadka dagaalka kula jira kooxaha diidan horumarka iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed waxaana ugu baaqay gudoonka golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya in si hoose loo eego arrinka xildhibaankan uuna u baahan yahay baaris sharciyadeed in lagu sameeyo waxaan rabaa horta dadka hadlaya in uu yaqaano waxa uu ka hadlayo oo uu yahay qof u diyaarsan ama fahamsan oo wax fikra ka qaba waxa uu ka hadlayo ninka la iigu sheegay inuu yahay xildhibaan magaciisana la yiraahdo Hebelka Xusul waxaan leeyahay inuusan garan ma uusan fahamsanayn waxa uu saaka dhaliilayo iyo waxa uu ka hadlayo midna inuusan fikir ka qabinba horta inuu isweydiiya ficnaan lahayd yuu matalaa cidee matalaa shabaabku ma aha kuwa qoryaha wata keliya shabaabku institutionka Soomaaliya ay ka mid yihiin waxaanu qabanaa iyagoo ciidan ah oo libisan oo uniform wataanu qabanay hadda kahor asaga hadda waxaan u aqoonsanahay inuu yahay argagixiso cid kasta ee dhaliisha ee ka hor timaada howlgallada socda oo lagu sufeynaya cadowga Soomaaliyeed ee cir iyo dhul diiday waxaan u aqoonsanahay inay yihiin shabaab hebelka Xusulow waxaan kuu aqoonsanahay inaad tahay shabaab kumaanaan aqoonin adaa isu keen sheegay adaa saaka dadka iska caamo media isa soo dhigay kumaynaan aqoon dowladda Soomaaliya in shabaab institutionkii hay-addii sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya ay saaka ka soo dhaxlaan dowladda Soomaaliya lafteeda waxay ku tahay meel ka dhac ay ku tahay hoos ha loo eegaan leeyahay hoos ha loo eego ninka gudoomiyaha baarlamaanka ka ah baarlamaanka Soomaaliya baarlamaankii TFG aan ka soo wada mid ahayn gudoomiyaha baarlamaan buu marna soo ah marna xildhibaan ku leegahan ahayn dadka xildhibaanka u yahay hoos ha u eego xagga hoos ha fiiriyo si dhabaha u eego kama aha garasho xumo ninka saaka hadlay hebelka Xusul kama aha garasho la'aan kama aha waa argagixiso waa cadaynaynaa sababtu tahay meesha uu sheeganayo inuu ka soo jeedo ee uu matalayo 20 sano ku dhawaad shabaab baa haysta weligiina maalin inta media yimaado muu cambaarayn hay-adda nisoo ka soo baxay markii hore ayuu ka mid ahaa baarlamaanka markuu soo aaday historigiisa waanu haynaa wuxuu ka sii shaqayn jirayna waa garanaynaa cadaymaanu haynaa in uu yahay argagixiso in uu yahay Al-Shabaab cadaymaan ku haynaa hoosa loo eego dowladda hoos ha u eegto anigu kura yar oo waxa uu ka hadlayaan garanayn oo yacni isu maldahaya ujeedooyin badan isku maldahaya inaan siduu u hadlay ma doonayo laakiin waxaan leenahay dowladda Soomaaliya Al-Shabaab hadday boolo si kaleedahay oo in lala dagaalamo ay dhib tahay ay dhab tahay
مدحونا الصومالية أسرع دجال كإعلامي برأي مينستر كو أسرع دجال كإعلامي إنستيوشن كي نكنا حلا يعني إنستيوشن كو خاص هو إيجو فلار بأسارن دشيزة فلار تاهلا إيجو إلنا بهدو وحجرنا يو ساك محلين هدو حلا ينا وهو حلا لها إن أو هراء صعدو أو ماشاء الله صعد آدو أو عدو قصيد الله نافيلا أو كهلو تلك لا دت كوا في لجدي أو كل شيء جد عن وحجرني إذا ما يقان وحد قشان ما جرنيو وحد سوق بتين ما جرنيو كرتدا يو جيسني ماذا يدي رنانتي إننا ما جرنيو واحد آمن سنتي هنا ما آمن سنة عقيدة هي مبادئ هي دين الإسلام هي شرف هي قيم كأقود على الله مثالنا ما جرى كره وحكى له آمن سيا هي أن جا حال قاتة إذا له حال قاتة أن جا إذا جرنا هنا أن جا إذا له هو قلي أن جا إذا هو جامني هني بلاك وعلي هي لما هو جامني يو لا هو جان ملأ ولا أن جا هو جامني هني أفر بلو بيش أفراد بعد ما نزا أنا دو كشري، أنا هجامي دتك، أنا عدو قلة دجالني، أنا كسرني، جدا ما أنت عرفتين لك، أنا كسرني، مسؤول ماله ولية، بليك، بليك، أنا ولية مسؤول ما، وأصل محيه، وهاي إلته هاي ساكن واحد بدن باي علنية، سير الشباب ولا تعاملان ولا تعامل لها. عبد الكريم محمد سياد شبيلو تي في قدولت قبلات كهير شبيلة بردوين.